عمر محمود محمد فيلش دوقع عاصمة مقدشه قدوميها قبل كبنادر ايا شيغي ان اي وضان مركو هوري قرشاه سيدي ديبو دجين بلاران اي اوهل لهايين بركة عياشة كسوغن مقدشو ايو كوا كسوق القليا وحاو سيدو كلا حوسي ان دادكني بركة عياشة انت بدن اي كي مادين قبلاد دالكا كواس وكسو بركة عيا يرو علادها ابارها اي فتهادها مركة قاركدع حالكاسي قيب كوباد وحا اي تاي قفستا oo magaalada degan ama ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu helo boos ama cad u leh oo uu ku noolaado. Sidaas loo suura geliyo maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar waxa ay leedahay institutions أما هي أذا هوش هاس كشقي أي أذا هاس وحلا إذا هذا هي أذا ها دول بحنتا أي غير أي أذا هاس نظام يشروع أي ليه سجرين أو عن أسبوعين قبل مواطن كاهو في صوت البضاعة دول أي صوت البضاعة dulkaas marka uu soo dalbado waxa jira nidaam la soo maro nidaamkaas markuu qofka soo dhameystiro uu soo buuxiyo waxaa loo raadiyaa dowladda hoose ay dirtaa. Dhinaca kale isagoo hadalkiisa sii wata duqa caasimada waxa uu carabka ku dhuftay in amniga dalka uu weli yahay mid aan si aada u xaqiijisneyn waxa uu taasi ku tilmaamay inay jiraan dad liddi ku ah ammaanka dalka waxa uu sidoo kale sheegay in taay al-shabaab ku sugan yihiin wali guud ahaan dalka inaysan marnaba suuragalayn in amaanka dalka uu dib u soo hagaago waxa muhiim ah ayuu yiri in wadajir loogu shaqeeyo sidii magaalada caasimada ee Muqdisho amnigeeda loogu dhigi lahaa mid la isku halayn karo. Dhibaatooyinka ugu weyn challenge ugu weyn ee dalkan haysta waxa waa shabaab iyo inta amni xumada ka shaqeysa waa hadii markii amni xumadii ay sii yaraato magaaladan waa sii dhismaysaa waa sii horumaraysaa waxay gaaraysaa magaalooyin ama ay dhaafaysaaba magaalooyin aan la kulmin dhibaatada Muqdisho ee la kulanto kale way dhaafaysaa waa hubanta 10 sano gudahood waa haddii amniga uu soo hagaago amniga dalka yacni laga adkaado kooxahan dhibaatada ku hay haddii markaa kooxahanu ay soo tabaraystaan ilaahay ma qadaree oo dhibaatada ay soo badatana magaaladan ku hadda dhisanay Dumay marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa in magaalada ay dhisanto in walba ay ka horumarto lagana adkaado heerabaarkan kuwan oo dhibaatada nagu hayo wax walba dumina. Hadalkan ayuu duqa caasimada ka jeediyay xilli maanta ka qayb galay shirki labaad ee lagu soo bandhigay tiknoolajiyada. Fadumaa Cabdiqaadir warbaahinta Shabeelle Muqdisho.